صاحب داوده هلكن وجنال كينو كلنا يوتيوب كتبت وراركا وحاد كسر واتان حقية معلومات وراركي وقدم بيه لغهر يدقال ده علو سيوده حيا ودمد يكورين يسيدو كلاب الراشكا قضا بداد كدا واندون تان برامش كان دي كسر مقنا وحاكم دنو قنية دقال جلبه لو غمرحي ايا وحا وكدعي خيرسون وكتا لكمفورت ودنك يكورين إذا مدى ودنك يكورين أياد دقالك كان قادي ما دام إقلانق الحوغن وقجران قبس شدا قيرسون إذا مدى روشك أو أكواءان أودو دلالوذين كرين أيا وحا إكلا كل من وجي قبح يصيدو كلابا تعديو باسن قنتالو أيان اللوغة سو جبابي وير رضي أيكو قادين قيرسون هدبا إذا مدى روشك إسكعابين أدقا يسميين برامشكينا يان صاحب يال داود يالي دي كوغو قادان دي قدونا وحا وكو أمر يافالة دمير بوتين إذا مدى فريسينكا وا قيرسون كسو دم مسكو إن إي حاجيستان هالكاس أو إي دقان آدان إسلام مركان إي كوفر آدهيغان صاحب يال داود يال وراركي وقودن بيل هليو أيا برامشكان كودا وندونتان قنتالو أيا لغو قراعي ساعديه لصودا في qayrsoon oo ku taala koonfurta waddanka Ukraine iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala xogii ugu dambeeyayaan idin la wadaagi doonaa ya daawade saaxib soo dhawow muqaalka Laxar si share garay inagu soo biir subscribe ino saar journal ka furagan baraka si durbadii bay ku soo gaaraan muqaalada ino halkan idin kugu soo gudbino waa kuma asantahay daawade la socodkaad iyo la jaanqaadkaad intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentigaana aragtidaada saliimka inagu reeb markana daawada saaxib waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay markana aynu ku bilaawno Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa iska caabiyeen weeraro Ukraine soo qaaday oo ka dhacay laba magaalo oo ku yaala Ukraine oo kala qeyrsoon iyo sidoo kale Luhanski oo ka kala tirsan koonfurta iyo sidoo kale bariga dalkaasi Ukraine inta badan ciidamada Ukrainiyinta ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay ku qabsan lahaayeen oo ay dib ugu hanan lahaayeen magaalooyin laga faramarojiyay oo dagaalada looga qabsaday isla markaana haatan bay ka arimayaan ciidamada Vladimir Putin xogaha laga helay qeyrsoon iyo Luhanski waxa ay ku waramayaan in halkaasiba uu ka dhacay dagaal jilbaha la isugu murxay oo markaasiba dhex maray ciidamada Ukrainiyinta iyo sidoo kale kuwa Ruushka ciidamada Ruushka ee ku sugnaa Qeyrsoon ayaa sameeyay iska caabin adag waxa ayna ka hortageen dagaalka ay u maleegayeen cadawga Ukraine oo markaasiba ay soo hubeyeen inta badan wadamada reer galbeedka iyo wadanka Mareykanka ee uu hoggaamiyo Joe Biden ciidamada Moscow ayaa iska caabiyay weeraradii Ukraine ee gobolka Qeyrsoon ee koonfurta iyo bariga Luhanski sida ay ku warantay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxa ay sheegtay in ciidamada Moscow ay sameeyeen dadaalo wax ku ool ah oo nafurnimo leh isla markaana ay u riyaaqeen Kremlinka ciidamada Ruushka ayaa xajistay kaalintoodii waxa ayna ku dadaaleen sidii ay ugu sii nagaan lahaayeen gudaha Qeyrsoon iyo sidoo kale Luhanski oo ay haatan ba ku sugan yihiin furimo xooggan ay ku leeyihiin ciidamada Moscow iyo sidoo kale kuwa Kiev ayaa saacad waliba waxaa dhex maraya dagaal culus dagaalka kanayaana waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan halkaasi kama shaqeeyo qoriga AK-47 waxaana la isugu jawaabayaa gantaalo Ukraine waxaa gantaalada siiyay inta badan wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka halka Ruushka isaga uu ba yahay awoodda dunidan ka jirta waxa uu heystaa micnuhu hub wixii uu isaga doono waxaana Vladimir Putin hoggaamiyaha ruuxiga uu ku dadaalayaa sidii uu u jajabin lahaa siyaasadaha reer galbeedka iyo Mareykanka sidoo kalena uu markaasiba meel cad u saari lahaa inta badan wadamada xulafada la ah waddanka Ukraine oo dagaal uu ku qaaday dalkiisa Ruushka hadaba dagaalada culus ee ka soconaya Qeyrsoon Luhanski iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayaa sii kordhaya maalmihii aynu ka soo gudubnay waxaana la warinayay in dagaaladaasi ay geysteen jab aad u xoogan sidoo kalena khasaare lixaad leh ay ka dhasheen
وزارد الدفاع ودن كروشكا او كور بحيني سيد غالبي ككلا دعاي قيرصاني يصيدو كلابا لوهانيسكي ايا وحا اي بياني سوصارتي كوشكتي ان ان كبادن بقول ازجري او كاتر سن عيدا مدي يكورين لغو ديري دقالكا سيدو كلانا لغو بربوريا فرتانجي اي نور بابور او كلي الجزيرة او اه ورباهين لغالي هاي دالكا قدر سي مدح بنان ومحاقي جين كرين وربحينا دان قوبتا دقالكا سيدا وزارة دوباي تباحدي سيدا او الجزيرة قد دوباي حستي مجرين جواب دق دقا او كاسو بحدي يكورين او ايانا حاقي جين كرتي شاقاشادان كتي ميد وزارة الدفاع اي دالكا روشكا او اموقتي قول اي كرملين كحاجي سانيسي انتا بادان مركي لغاها اللا يدقالا دان او دحي يكورين اي روشكا ايلو مركاسي بلغو كالسونان كرو او سو تبين اي وراركا اي انجيرين سبب لحليرا ان ورياشا اي اسان باكو سوغنين غوباها اللي اسكو ويدارسان اي هوبكا نوعي دي سكال دوان وحاسي دو كالالكاسي اللغا سو حكتا وراركا اي سو وريان دولدها يكورين اي روشكا اي سيدو كالبا وزارة دو هودا Maraykanka iyo wadamo fara badan oo reer galbeed ah ayaa galaangal xoogan ku leh dagaalka kan saameen ayayna ku leeyihiin oo faragelin ayay ku hayaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu uga digay wadamo dhowr ah oo Maraykanku uu ka mid yahay in faraha ay kala baxaan dagaalada u dhaxeeya isaga dalkiisa iyo sidoo kale wadanka Ukraine halka madaxweynaha wadanka Ukraine Vladimir Zelensky oo isagana codsi u diray ama baaq u diray inta badan wadamada reer galbeedka iyo Mareykanka si uu kaga helo hub iyo saanad military oo uu ku difaacdo dalkiisa isagana xoreeyo ciidamada ku soo duulay ee ka socda Moscow. Moscow iyo Kiev dagaalka u dhaxeeya waxa uu sii galaya muddo 9 bilood. Dagaalka kan ayaana waxa uu yahay mid la isku riiqmay qasaaro lixaad leh ayaa ka dhashay dagaalka tan iyo bilaabashadiisii 24-kii Febuuray ee sanadkan waxaana xogaan helayna ay sheegayaan in qasaaraha dhimashadu ayba tahay hadbeel haddii haatan dagaalkaana la isku hooleyn la soo afjarana qasaaruhu intaasiba ka sii badan karo dhaawaca jira ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid aad markaasiba saameyn u leh isbitaallo waaweyn oo ku yaala Ukraine ayaa buuxsamay halka isbitaalo kale oo ku yaala wadamada qaar ee caalamka ay buuxsameen kuwaas oo la geeyay dhaawacyadii ay ku waxyeeloobay gantaaladii ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee ciidamada Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa wadanka Ruushka xogaha laga helayo dagaaladan ma aha kuwa kooban dagaaladuna kaliya ma sababin dhimasho iyo dhaawac xitaa waxa ay geysteen burbur hantiyadeed iyo sidoo kaleba burbur dhismayaal halkaasiba ku yaalay Ukraine waxaa lagu tijaabinayaa awoodda Moscow waxaana halkaasi habeen walba lagu garaacaa gantaalo culus halka iyaduna ay haysato gantaalada nooca la yiraahdo Himariska oo Washington ay ugu deeqday ilaa iyo hadda ma jiro gargaar military iyo saanad hub oo reer galbeedka uga timid Kiev marka laga reebo gantaaladan Himariska la yiraahdo sida xogaha hoose oo ina soo gaarayba aynu ku ogaanay balse reer galbeedka ayaa haatan waxa ay qorsheynayaan inay saacidaan Ukraine oo ay hub u soo diraan maadaama ay dib u soo rujuuceen isla markaana haatan bay ka shaqeynayaan sidii ay Ukraine ku xoreysan lahayd gudaha dalkeeda. Wixii ku soo kordhay saaxiibayaal Daawud iyo Alwaad daawan doontaan muuqaalka Laxar si share gareey halkan waa tubta wararka oo aad kala socotaan xog iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine iyo Ruushka tan iyo barnaamijkana kiisa kale saaxiibayaal Daawud iyo Alwaad intaynu dib isugu kulmi doono nabadgelyo manaa Allah.